لكم مرهد من وين يهي وجور الصوت علي والله حالي والله وبالله والله أنا لقى بحنا وسكش غشوين وحكلامي أنا ندي وانك ضد كي إجا سهري وحاسي قبتان موت يعني طالما قبتوين يوم بريس بكو عنا آخر لازم ساعة ضغبي لي موتني وان حيق سنة دي كاسي قد دايرو سكيرا فريسنايا هذا يبوي ما دانا دي وان يرن سنة يوم لي موت ما يرى فريسنايا كفايو إلا مانتو ما شغينا يا موت هانتا idid ka waqas waraa tiiba isoo kara ayis maanta horaa u sheegay inaan yurub waxba wal laakiin yeeli waa halo halo waraa caa yurub warwa khair saaxib hawda alhamdulillah ni waan ku waayay hagaad ka dhacday warwaan doobnay saasan ku raadiyay soo ma wanaagsan alhamdulillah alhamdulillah warma gashay maashi ma gashay saaxib ma gashay war galay galay ni waan galay meeqaam aad u heer sare ayaa lagu soo dhaweeyay meeqaam aad u heer sare ayaa ayaa war xayba sheegi sare hayde waan igu mi waalan yahay war saana loo soo dhaweeyay dad arki lahay ee walaal dee calaamo qoyeen xariirka iyo balaa laga wada hadlay moqtay dee waan aan tahay ka waran meeshi waan igu mi waarayay baan la socdaa moqtay hay'ad baan la socdaayo waxaan ku wadaa hadda waan shaqahay waan in moqta waraaqi wax baan kula qorqoray oo ni way baa laga dhigay waan nigu mi sheel yeelay oo meel iska soo xarnay wax ma yeelan miya soo taa halka war ka soo bax baan ku dhinay wa balaayay iyo xun baa turjumi doonta moqta war waxa weydiyo ha maxaa qabataa tee turjumaan iyo waxa adigu waraaqi wax baan kula qorqoraa moqta afafka deewad ku wanaagsan de luqadahaas iyo waxa saddex kale saaya ka soo aran meesha imi kan soo daaya asalama war ka soo bax ka soo baxnay anaga ku hayne war waa tago reysa ku soo booday tago reysa haye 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 ilaa ku soo nabad gelinay oo safar salaama haye saaxiibay haye soomaalida de ka yeelmay suxunta moqta anaga dhulka hadda iska yara dhaqatada waa caad laga hayad baan la socdaa